kulanti wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeeda alaba nooga barateen, kuwaas oo aanu diiradda ku saarno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee bulshada dhexdeeda. Barnaamijyadeenna waxaanu alaba ku wareysanaa dadka hormuudka u ah bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen culimaadiin, dhaqaatiir, ganacsato iyo dhanka isboortigaba. barnaamijkeenna maanta waxaa marti noogu ah Deeqa Maxamed Siyaad oo ah samafale caawisa dadka samafalka u baahan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. barnaamijkana wuxuu idinkaga imaanayaa Ohio Somali TV. Deeqa, ku soo dhawow barnaamijka iyo Ohio Somali TV. Waa mahadsantahay Falan. Intaana u gudagelin qaybaha kala duwan ama su-aalaheenna dambe ee wareysiga, bal waxaad nooga warantaa ugu horreyn, Deeqa Maxamed Siyaad, waa tuma dhalashadaadii, waxbarashadaadii, ilaa iyo goobihii ugu horreeyay ama shaqadii ugu horreysay aad qabatay? Horta aad baan idiin salaamayaa qaybtiina saxaafadda. Runtii bulshada bogaadinta iyo wacyigelinta aad ka dhex wadaan aad baan idinkugu bogaadinayaa. haddaan su-aashaadii usoo noqdo, ahayd Deeqa Maxamed Siyaad waa tuma? Deeqa Maxamed Siyaad waa hooyo Soomaaliyeed ku nool magaalada Columbus, waddanka Mareykanka. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho oo ku barbaaray dugsi hoose dhexe sare ilaa jaamacad. Waxaan kaga baxay Xamar, jaamacadda waxaan ku dhigtay jaamacadda caafimaadka. Waddanka Mareykanka ayaan soo aaday 1985, halkaas oo aan ka shaqeynaynay safaaradda Soomaalida waddanka Mareykanka ku taalla iyo Canada oo iyadana aan soo marnay. Hadda waxaan ku suganahay magaalada Columbus oon ka shaqeeyaa. Waxaana ahay samafale u gargaara dadka u baahan. Deeqa, waxaad noo sheegtay in aad tahay samafale u gargaara dadka u baahan in la caawiyo. Goorma ayay kugu dhalatay shaqadan ama maaragtay waxqabadkaaga samafalenimo ee dadka caawinta u baahan? Haddii aan kasoo bilaabo qofku, horta caruurtu markay yar yihiin oo dhashaan ayaa la gartaa, ama uu qofku waxa uu jecel yahay hobbigiisu uu yahay, waqtiyadaasaa la kala gartaa. Anigu markaan yaraa waxaan iska jeclaa un dadka iska caawinta, da wax la caawimo, wax meel dad qof shaqo lala qabto, waxyaabahaas. Laakiin middaan samafalka ah halkan intaan imid, runtii waxaan u qalab qaaday 2015. Intii ka horreysay isbitaalka ayaan ka shaqeeyaa caruurta. Waxay ku koobnayd shaqadayda, ayay ku koobnayd hooyooyinka caawintooda, caruurta caawintooda, intaas shaqadayda ah ayay ku koobnayd. 2015 ayaan annagoo gabdho dhowra, 3 gabdhood ayaan waxaan bilownay olola ah inaan garbahaari ka dhisno isbitaal, halkaasoo aad ugu baahnayd runtii in dadka halkaas jooga laga gargaaro xagga caafimaadka. waqtigaas ayaan ka bilaabay, intii ka dambeysayna dee wuu isku xigxigtay. Waa tahay, dhowaan waxaad kasoo laabatay dalkii Soomaaliya oo aad deegaano iyo magaalooyin kala duwan aad ka booqatay. Bal adigoo soo koobaya, waxaad warbixin naga siisaa xaaladda haatan uu dalku sugan? Horta waddanka oo dhan maan wada marin. Xamar baan tegay oo ah meeshii aan ku dhashay. Runtii waxaan tegay 2016 dhowr goor oo ka dambeysayna waan ku noqday. Haddase ugu dambeyntii markii aan tegay waxaan u tegay program caafimaad ah oo dhakhaatiir dhowr aan friends nahay, saaxiibanahay, aan inta isu tagnay aan nidhi maxaan qaban karnaa, dadkaas maxaan ku caawin karnaa. Waxaan tagnay, markii hore waxay igu marti qaadeen baar dheere oo programkaasoo kale uu ka socday, oo wiil kaloo Soomaaliyeed uu programka fulinahayay, laakiin anigu marti baan ku ahaa. Oon soo indhaydhay, oon soo arkay dhibaatada dadka caafimaadka ay u qabaan iyo sida ay ugu baahan yihiin inaan dadkii oo dhan awood buuxda aysan u lahayn inay Xamar inta aadaan diyaarad bixiyaan, isbitaalka qarashkiisii bixiyaan, haddana soo noqdaan ayna awoodin daraadeed. Marka khayr Allah siiyo, wiilkaas dad badan baa halkaas lagu arkay, 2500 baan u malaynayaa oo bukaan in la arkay.
مركان برنامج كاسو أركيدت كباهدة حوجن أو أي قبان أيان جروب كي هدنا شرني وحنكو إيري إن تاسو كل هدنا جرب هري ما كسمين كرنا وتشوح معقولة دت كي نيو باهين برنامج كيفان أبورني بشي وحن تجني شن بشي لحد شن طبعا كذي وانو ملاين هيا هدنا قلدنين أي تجين دخاتير تولكس أي كبلابين قلين يوم حان كورة هذا داوين تكلو عادية دخاتير تتكتي وحاهو قامينا هين دكتر لدو دكتر عبد الرزاق هي دكتر آدم قومي وهالكاس أيو رنتي آد وغشقي إن قلي ما بدن بعلى سميي بروين بعلى قلي تد بدنو انت حمر تجي لبكون الدولار أما كون يشان بقول الدولار لسويرو أودي وايد دي بصون قضي أيالو قلي ماشاس أو لوغ فائديس إن لما سوكو بكر عافمات كماشاس باهيدة كترت عافمات وهالكاس كترت أد بيوتر بضانتا وحيابها سوكال أي أي قد لي إنان كقيقباتو حقا سمافالك مركا داديو كان لو في دي برنامجة عافمات وقلينكو كترو مسيم متدوع نما وان لغا قادين هبايراتي وحقرشا أيا لوغ في دي عافمات بقول كيبا ساقاشن وحالوغ في دي متدعني ماذا سألوه في دي إن هدي أبدا تبقل كيبا طبعا وحان دمين أيا لغا قادي أو أها نالك كورنطادا إيو محان كورا هذا إيو بيه إيو وحلا ميدا وير يركا أو إيكو بحينا هايين وحيابا أولي هاي إسبتالكو إنتا كالي لكن وحايا هاي خرش العان إن تاقو واحد هاي gabaru dhalay madaxweynihi dalka Soomaaliya soo xukumeeyay muddo aad u dheer 12 sano aan dalkana ka soo maqnayd waqti dheer oo qurbaha ku nooleed kulaabashadaadi Soomaaliya maxay kaaga dhignayd wallahi aan horta dhowr goor baan ku noqday i think 3 goor ama 4 goor baan tagay Soomaaliya markii igu horeysay waxay ahayd 2016kii markii igu horeysay ba ahayd maalintii igu horeysay horka adigu ilaa asbuuc xogaa waxaan depressed baan ahaa runtii aad baan uga xumaa markaan arkay burburkii intuu gaarsiisan yahay wadooyinkii aan aqaanay iskuuladii aan aqaanay jidadkii aan aqaanay aan waxba ka garan waayay mar walba markaan meel maro waxaan dhahaa xagee ahayd meeshaan waxa kaliya oo aan gartay waxa ay ahayd sayidkii iyo guriga umada iyo of course madaxtooyadii inta kale waxba waa ka garan waay runtii safarkaygaas ugu horeeyay wuxuu ahaa safar aad calool xumo igu riday runtii on aad uga niyad jabay 2018kii baan ku noqday xoogaa waan iska la qabsaday sidii hore uma ahayn bahalkii laakiin sidii hore waan dhaamay oo socodkayguna uu ka badnaa oo meelo badan oo xamar ka mid ah waan marmaray markaan tagay liida iyo meelihii dadkii aad moodo inaynaan waagi hore liidadu inay cusub tahay oo waligi hore waagi hore aysan jiri jirin oo kale dadkii hadda soo baxay oo hadda lagu baraarugay ay tahay dadkii oo aad maaragtay uu soo buux dhaafinahayo aad niyadoodi u fiican tahay oo jidadkii aad loo marahayo oo haddana 2019kii baan ku noqday adii 2020kii 2021kii 2022 intaas oo dhanba waa ku noqday ma sanadba sanadka ka dambaysa waxay ahayd macnaheedu waa kasoo fiicnaanays hadda markii igu dambaysay waqti yar baan joogay anoo la maxaad u tagaysaa baan soo noqday marka runtii waxyaabo badan ba iska bedelay and I hope inay saas ku sii socoto Soomaalidu waxay u baahan tahay way ogtahay meeshaan ka nimid hadduu tafaraaruq wax tarahayo 4 sano ku jirna tafaraaruq 4 sano inaan wax ka baranay ahay waxaad moodaa wali inaan wax ka baran inkastoo inta sidii hore la dhaamo laakiin haddana waxaad moodaa inaan waxba ka baranin hadduu tafaraaruq wax noo tarahayo waxa weeye caruurteenu xabsiyada kuma jirteen hooyooyinkeenu meelaha ma balaanbaleen oo ma uweyn
إن هويوينك عرورتا لغا مقاتين إن هويوينك سنجل مادرس كو هو ودنك بوح دافي مجري لهاين بانس لايا هاي دادكو ويسفهمي لهاين بانس لايا هاي ساسوي تاي سومالي دو وداد يسوع علول جلعسان رنتي هالكاس شدكاس ماان تهدان استاغو وقف سومالي هو سومرو إدافي اسمايو وي استاغايا حاجة أسعطة ولا لو كجية ودي لكن وحن أبهرنا هاي دتك أنت أنا جي أنت إجسي وين اللي يرضو حد مدة حد إنه وحسو فهمتي قيمها ودنك إني فهمين بعد مدة إن نلش وحيتا إني حد فهمين بعد مدة مرك دتك إنه وين أولي مسكحي هرك وفلينهين أيان ربي لها شعلان لها inaan dhaw xaruurta yar yar ka ah halooturo dhalinta soo baxaysa halooturo maskaxdooda hal kubciye day maskaxdu mar wasaqowday yaraanta ku wasaqowday ku nadiifsanta aad bay u adag tahay en marka hadaan dib ugu laabano markii aad bilaabayseen hawlahan samafalnimada maxaa idinku dhaliyay maxaa aad aragteen oo idinku dhaliyay ina en wallahi waxaan nagu dhaliyay horta gabdho ayaa iga horeeyay ee laba gabdho gabar anab cali haashi liiraado iyo gabar asiri dhabacadeey liiraado ayaa iga horeeyay ayaga aniga ii yimid oo yiri waxaan rabnaa inaan shaqo qabano aniguna hadee waa intaan rabeeyo marka sidii baan anagana shaqadii u wada bilowno waxa ku dhaliyay waxay ahayd markii gabdhihii Soomaaliyeed ay u dhamaadeen dhigbax umushi markay umulahayaan ilmihii ayaa ayagii isku dhinta waxaan macna lahayn oo la badbaadin karo wax yar oo C-section kaliya u baahan inay u dhintaan inta laga qaado tuulo tuulada kale inta loo sii wado jidadku ma hagaagsana qof walba waa ogyahay inta la sii waday dhexda ku sii dhimanahayeen maalintii aan tagnay garbahaare isbitaalkaas aan tagnay wiil nala joogay wuxuu noo sheegay inuu sitimaankaas kaliya ku tukaday afar jinaaso intaasna ay ahaayeen afar gabdhood oo u dhimatay uur ayagoo leh ama umul raacay ama ilmihii dhinteen ama ayagii dhinteen marka waxyaabaha noocaas oo kale ah weeye waxyaabaha nagu dhaliyay inaan ka qayb qaadano sida aan ognahay waxaad yegleesheen ama aad gacanta ugu weyn ka geysateen dhisidda isbitaalka weyn ee Chelsea ee magaalada Garbahaare isbitaalkaasi shaqooyinkiisa haatan iyo waxqabadka bulshada ay maaragtay ay ka helayaan xaqeeb ay marayaan isbitaalka markii aan dhameystirnay horta isbitaalka guud ahaan waxaa dhistay dawladdi dhexe oo asagoo dhisan oo dhismihii socdo ayaa waxaa dhacay burburkii waa laga tagay waqtigaas aan kuu sheegay 2016-kii ayaan ku bilownay inaan dayac tirno waan dayac tirnay qalabkiisii baan u keenay oo buuxo fuul ah taqaatiir baan u hayr gareynay oo ka shaqeynaysay si aad daawooyinkiisii baa la gadahayay dadku sanad iyo bar baan anagu gacanta ku haynay sanad iyo bar hadda qof isbitaal dowlad unbaa gacan ku qaban karta isbitaal waxyaabaha uu u baahan yahay wax qof shaqsiya ama laba qof kaliya soo koobi karta ma aha waa wax u baahan hay'ad inay gacanta ku dhigto marka annaga markaan intaas wadnay oo runtii nagu adkaatay inaan sii wadno waxaan tartan gelinay hay'ado badan hay'ad trokeral dhaho ka shaqeysa gobolka Gedo ayaa gacanta ku dhigtay intii ka dambeysay ayadaa gacanta ku haysay laakiin annagu waan ka warqabnay waxyaabo badan isbitaal Garbahaare isbitaal kale oo yar baa ku yaala oo asaguna kaba oo ayagu ay leeyihiin ayagu ay maamulaan shaqooyin badan baa lagu qabtaa inkastoo annagu sidii aan rabnay oo annaga teen haddii gacantanada ay ku jiri lahayd ayna ahayn haddana wax la'aan bay dhaantaa laakiin anigu waxaan ku baraarujin lahaa dadka deggan meesha inay ka qayb qaataan dhismaha iyo caafimaadka degmada iyo gobolka ay ogaadaan marka ma jirtaa anoo tixraacaya haddii jawaabtaadan dambe hay'ad dowliga ama aan dowliga ahayn
oo si toosa idinkaga caawisa waxyaabaha loo baahan yahay. Dabcan wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay agab. Ma jirtaa cid kale oo idinka caawisa? May wallaahi ilaa hadda soo far ma jirto cid kale ama dowladda ha ahaato ama qof shaqsiyaada ha ahaato ma jirto. Waxyaabahaas annagu aan Soomaali weyntaas aan uga soo fundraisingnadaas iyo waxaas aan suubinay aan ka keenay unbaana ku wadnay tani intaas. Ilaa alaana maantadan la joogana ma jirto hay-ad iyo dowlad caawintaa midna. Deeqo sidaan ognahay waxaa tahay hooyo haddana ka shaqeysa caafimaadka gobolka Gada ayaad booqatay. Dadkii aad soo aragtay maxaad isleedahay way u baahnaayeen oo aad mudnaanta siin lahayd maanta? Wallaahi haddii la idhaho lay weydiiyo maxay u baahnaan lahaayeen, wax walbay u baahnaayeen. Qof walba waa ogyahay gobolka Gada waa gobol aada u ballaaran, waa gobol khayraadkiisu aada u badan yihiin oo Soomaaliya oo dhan ku filnaan kara. Inkastoo hadda abaaro xun ay daba galeen oo isaga dandambeeyeen oo xaggii beerihii ama ha ahaato ama xoolihii ama dadkiiba ay runtii dhibaato aada u xun ku jiraan xagga oonka ay ku jiraan, laakiin waxay u baahnaayeen waxyaabo badan. Hadda alxamdulillaah ceelal dhowraha laga qoday, un rajaynahayo inay ku filnaan doonaan oo kuwa waaweyn oo riiga ah. Laakiin waxaan dhihi lahaa dadkaas sanadkiiba hal ceel haddii loo qodo waxaan isleeyahay dhibaatada oon way ka bixi lahaayeen oo ay ku jiraan. Midda kale, dadku hadday isxilqaamaan oo isku tashadaan waxaa weeye dadkii gobolkii deganaa 90% waxay ku tirsan yihiin dadka dibadda jooga. Dadkii gudaha joogay waxay iloobeen inay ayagu wax qabsan karaan. 90%kaas aan sheegahayo waxay sugahayaan wax dibadda ka imaada ama qof dadkooda ha u soo diro ama saan oo kale hay-adda samafala ha keento ama dad shaqsiyaaduhu wax isku soo dardaraan oo hagaajiyaan. Waxaa weeye ayagii iskuma tashtaan, waa inay isku tashadaan ayagu. Qofka markuu wax keensado war wax iigu dar waa wax la gartay, aan wixii aan isla dhisano waa wax la gartay. Laakiin dadkii waxay u baahan yihiin wacyigelin xoog leh, waxay u baahan yihiin inaan laga xarinin, waxay u baahan yihiin caruurtii oo dhan, dhallinyaradii oo dhan waa joogtaa. Iban kuwii iskuullada ka baxay waa joogaan iyagoon shaqo lahayn. Shaqo abuur xoog leh bay u baahan yihiin in loo abuuro shaqo, in ardadii la jaheeyo. Haddii kala dehdo qof walba meesha ay aada hayaan waa la ogyahay. Marka waa in gacan xoog leh lagu qabto oo la maxaan ku raadaa la dhowro dhallinyaradaas. Dabcan booqashadaadii iyo samafalkaaga ku salaysan dalkii hooyo meelo dhowra ayaa tagtay ama magaalooyin badan iyo gobol kale. Gobolka Gado markaan usoo noqono, magaalooyin iyo deegaano kale dabcan inaad booqatay ayaa suuragal ah. Magaalada Garbahaarey, inkastoo aada horey u tiri isbitaalka waxaa bilowday dowladdii dhexe oo burburku ku yimid iyadoo aan dhammaystirin, haddana maxaa isbishal ku ah Garbahaarey oo aad u doorateen in aad ka dhigtaan isbitaalkaas? Waxaan ku dooranay waxay ahayd isbitaalkaasu ma ahayn isbitaal bilow ah ama meel cidla ah laga soo dhisahayay. Wuxuu ahaa isbitaal dhisan oo saan horey ugu sheegay dowladdii dhexe dhistay oo u baahan keliya in la dayactiro oo la hagaajiyo kadibna lagu shaqeeyo. Sababtaas ayaan u dooranay. Midda kale, gobollo badan ama magaalooyin badan iyo tuulooyin aad u fara badan ayaa ku xeeran Garbahaarey oo u baahan iyaguna caafimaad. Sababtaasaan u dooranay si ay dadkaasna u imaan karaan oo uga soo gaari karaan halkan rug caafimaad oo weyn si ay ugu noqoto ayaan ugu dooranay, maadaama isbitaalkuna aada u weynaa runtii. Wuxuu ka koobnaa waxsaan haddaan aan qaldanayn 49 qol. Waa aada bay u yartahay isbitaal gobolku yaallo 49 qol leh. Marka aada bay muhiim ugu ahayd inaan kaas ka bilowno. Dabcan inaad dadka caawisaan meelo badan ayaad u marteen, hay-ado ayaad laga yaabaa inaad weydiisateen gacan. Dadka ama hay-adaha aadaan ama dowliha ahaadaan ee aada la kulanteen ma idinku xireen in meeshu ay tahay meel ammaana oo ay tegi karaan dhaqaatiirta ka imaanaysa dalalka shisheeye, kuwa dariska iyo waxyaabaha lamidka?
waxaan ka hadlaynaa dhinaca amaanka. May runtii waa mahadsan tahay, waa su'aal fiican weeye. Runtii hay-adah aad u tiro badan lama aanan ma aanan raadinin Soomaaliya. Wixii un markaa dadkii joogay wasaaradda caafimaadka ayaan xoogga badan inta badan saarnay inaan aan ka helno caawimaad. Hay-addaas aan u qoranay waraaqaha oo ay ka mid ahay Trokerna, hadda ayadaaba joogta meesha gobolka burburkii maalintu dhacay ilaa hadda ayadaa joogta, hay-ad kale kama shaqeyso. Sababtaasaan ayada u abaarnay, maadaama ay aqoon u lahayd gobolkan, aqoon u leedahay degmada naftirkeeda, ay ku leedahay isbitaal yar, isbitaal maaha, waa meel yar oo ay hooyooyinka iyo lagu xanaanayo ay ku leedahay. Sababtaasaan ayaga u dooranay, because waxay yaqaanaan goobta iyo gobolka. Dowrka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qurba joogta ka soo jeeda deegaanadaas yaa ku xoog badan marka la yiraahdo caawinta bulshada, dowr noocee ayay ku kala jiraan? Wallaahi haddii aan isbarbar dhigo, horta wax isbarbar dhigmi kara ma ahan. Dowladda weli waan u cudur daarahayaa, waayo waa dowlad, waa waddan burbur aad ugu raagay, waa waddan dhaqaalihiisu aysan aad u soo kabanin weli. Wax dhaqaale ah iyo wax ay hadda aan leeyahay way ka geysteen meeshaas, absolutely ma jirto. Laakiin boqolkiiba boqol waxa gacan ka geystay waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta ah iyo dal joogta labadaba ayaa isbitaalkaas gacan xoog leh ka geystay. Meel walbaan u marnay, waxaan tagnay dhowr meelood, Ingiriiskaan tagnay, waddankan Maraykanka dhowr meelood baan ka tagnay. Waxaan tagnay Seattle, waxaan tagnay Minnesota, waxaan tagnay Virginia, waxaan ka samaynay meeshaan magaaladeennan Columbus. Intaasoo dhan baan marnay, intaasna dad taargeda ma aana samaynaynin, Soomaali oo dhan ayaan samaynaynin. Soomaali si kasta ha u burbursanaato, laakiin markay timaado caawimaad ay timaado, waa dad isu nugul, waa dad jecel inay iscaawimaan, waa dad jecel inay gacan ka geystaan wax alla wixii samafal ah ama dad danyar ah loo qabanhayo inay wax ka qabtaan. Dad jecel wey runtii. Waxaad sheegtay in aad qodeen ceelal, isla mar ahaantaana aad ka qayb qaadateen dhisidda iskuullo. Xaggee ayaad ku qoteen ceelashaas? Xaggeesa ayaad ka dhisteen iskuulaadka? Wallaahi horta ceelashu kuwa waaweyn dad badan baa qoday. Hadda mid magaaladeenna Columbus gabdho deggan ay hormuud ka yihiin baa jira oo laga qoday tuulooyinkaas ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa kaloo la dhisay iskuul ayaan dhisnay, waxaan dhisnay oo kale masaajid, ceelal yaryara, kuwa waaweyn oo riigaga aan ahayn oo aad u tiro badan oo dhowr ah, adigu 6 iyo 5 inay gaarahayaan waan u malaynahayaa, oo ku meel gaara. Haddaba kuwaas aan qodnay ayaa abaarihii hadda oomankii dhacay looga badbaaday, runtii aad loogaga badbaaday. Haddayna ayagaas ahayn dadku ay aad u dhibaatoon lahaayeen. Ceelashiina waa socdaan. Dadku waxaan ku baraarujin lahaa ma xuma qofku inuu gobolkiisa dhisto, weliba tuuladiisa hadduu kasoo bilowdo ma xuma, waayo waddanku hal mar buu dhismaayaa. Dadka kasoo horjeeda gobolkaagii baad u bahal keenays. Waxaas waxaa ka fiican in laysugu tago meel walba oo laysla dhiso, waayo oonkan oon iyo biyola-aan hadday timaado qof iyo qolo ma taqaano. Oon waa oon, qof kasta ayuu maxaan ku dhahdaa saameyn ku yeelanahayaa. Marka dadku Soomaalidu way fiican tahay, ha dadaalaan ceelashaas ha la qodo, iskuullada ha la qodo, caruurtii bannaanka iska wada yaacayaan iyagoon iskuul haysane. Marka intaas baan ku oran lahaa dadka. Deeqa ahaan ma isleedahay waad gaartay yoolkaagii samafalanimo? Haddii aadan gaarin maxaa kuu dhiman? Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho waa gaaray goolkaygii. Anigu waxaan isleeyahay waa bilow hadda, inta cimrigayga ugu simo. Waan jeclaan lahaa
وانن ريسورسز يأود بدن أن أهينن لكن وان ربي لها إنانسي وضو ولي مقاري يولكيجي يماشا عن ربي وايو ويفوقتها أدبي أفوقتها إن لغا يابانو ولي قارن إنان تي الليس كتمادو لكن داد كان وحان كوانين لها سومالي دان وحان كوانين لها يو قف كستا إن إنو قف كواناك سنادو دبي عدواناك سن يشو نيت في عن يشو همبل نقضو إن وقف كستا لا شقين كرو قف كستا أو كهري ماذا إنتو بدا دادك وحان كوانيا إن قف كاساس معها قف كاسي مجيع قف كادو عن لوفو جيكا كاغتوفو وإن أنت إسكت تري كرتو أتكس عن كرتو وح كستا قمن كرتا وح والبا أو أديقو أدونتو واد قمن كرتا قفكو عاوانا موايسد هدي أديق إي نيت كاتهاي أو كوميتمنت أدقليسو أو أدديار أتهاي إدكو عاوانا كو عاوان تموايس مركا دادكو حنلايا هاي ها إسكو تشتو أباي محويري دونا واقارا إن داقو بوقشادا دي قبل كجدو إن إنكستو آتهاي قفكو كوري قوري الدولدات ندامنا كسو برباري إن مركا عدركتاي باهيا ها كتيرا قبل كجدو إن إسلاد هاي مامولك قبلكو وحا او كجابيي كالنتي او كلها سيدي بشد الله عاوي الله إن ما هتسند إن والله هو سؤال أد وين وي إن رمتي ما أران كرو ده كل مسؤول أي كيهن إن دي بعتذا إيه وعيه كتيرة وحاوي ووح ودن كورن سامي إن أفرتن سنة كدواد وبربر أه وحلو ما هي النظام كتيري كتيري وحلو ما هي إن محان كرا ذا كلا دم بنتي وحلو ما هي إن وحيابه الشرعي جاءها أم الدولي جاءها يودك سنة ودن كور دم بالو ما هي إن وحين قانا يساعينه قف والبا سدي سجى أولم موقته مركز إنه وحكم عمله إن وعيقلين بدن أي أباهين دتك شو إن قبل الله شو كان قبل الله دورنا وين إن قربهاري فهمتي not only قربهاري قبل كجدو وحد مودا إنه سئاد أقدم بيو قبل هذا كله وحنا إسلامي هاي بقول كيبا رحت الدواتن وحكي جابيي دت كودي كسوتشي دي قبلك أما قربها شوغان أما جودها شوغان ب وحد مودا إن قفنا أوسن دب أصافيرن دت كي كتجي إن دب لا صافيرن دبعت هذه شرت إن لقى محام كره هذا لقى ورهين بعد مرة قرقود مودا لكن وحاوي قبل كاس وقبل خضنا وقبل نوع كساء ما معدنها هاتو غاس إيه باسين إيه whatever هاتو بيرها هاتو حوله وقبل قنيء هدي لوسو تشتين لقى شقي مركو حنرجعين هيا تدك كسو تشيدا يد ومد كلبا إن لو فير الهادو قبل كاس dowladda Soomaaliya ma kala hadashayeen si toos ah in ay idin ka caawiso hawlahan mutadawacnimada samafalka ah ee aad u daan wallahi dhowr goor waan ugu tagnay wasaaradda caafimaadka aan ugu tagnay meelo kale ka sareeyaan ugu tagnay laakiin waxaad moodaa waxa markaas taagan kaliya inay loo janjeero dadka u janjeeraan dibaatada soo jireenka oo dadka haysta sidaas eelasha soo kale caafimaadka soo kale waxaad moodaa inaan loo lahayn ha priority inaan la siinaynin dadku runtii qofka bini'aadanka sidiisaba waxa marka lagu celceliyo marka dambe uu iska qaataayo wuxuu isdhaa malaha waa run sidii loo lahaa gobolkaas naga daayo maxaan ku raadaa aan loo fiirineynin asagana sidii buu ku tagay dadkiisi sidii bay ku tageen cid caawa aad isleedahay way u soo jeesato gobolkaas bay u soo jeedaa way yar yihiin marka waa ku bogaadin lahaa dadku inay u jeestaan waxqabadka
ملیس آران کرا معمول که چوب لانکه چیره و قبل که گذو مسئولیت دیسی ها سیماتو و ای که گابیان وحی مسئولیت یه مارکتای تحد را های سارنا قبل این هر تو تاسو سوال ادو ناکسن وی این چوب لان وارن وحی کمیت های وحن لیه قبل که گذو وحی کمیتی های چوب لان معمول که چوب لان این کلی گودن ما ها و کلی قبل دارن بیلا لوه داغان een runtii in laga gaabiyay na waxa ku cadeynaya de hormar la'aanta ka muuqata ee gobolko dhan Jubbaland oo dhan bay hormar la'aanta ka muuqata taasna waa ka gaabinta kulli maamulka in la hagaajiyo maamulka in dadkii la isu keeno in waxyaabihii loogu talagalay oo gobol walba uu u lahaa xaq uu u lahaa in la marsiyo waa waajib taqo een چالیت کسی که در قبال که گذو، و وحی کفری سیهین دافها دنیا، و تو صلاح دانوسو قانون دل که کنی مقاله دی سن نیروبی، و حق جنگسی کله، ولی و جنگسی هرگلی، و آد مارکتای او هرگلی، داد کسی که ده جنگست کسی که در قبال که گذو، و محی کلاتهای سببها ای وقایب قانون لاییهین، اما وقایبیان کالنتی ای کلاهاین. good وحاوي وسؤال في عن وياي أنا نفترك هيك سؤال شاس مدة بدن هذا for the last six seven years واي سوي ديني إنت عم بلابي إن سما فلذاني وحن إنت عم بلابي إن ما جرن كرو I wish قف إيجا جواب لها إنا هيل لها سؤال شاس سفولة إيجا جواب أما إيجا ها أهات أما قف كلها أهاتو إن والله كلنا جناح ستد كسوة شيء دقبل كاس جدو وشوكت نيروبي intaadi badnayd waa la kulanay een mana annaka helin runtii jawaab naqancisa laakiin waxaan aaminsanahay hadii ay rabaan ayaga kaligooda ku filan dawlad baan loo baahan qof kalaan loo baahan kaligood ayaa dhisi kara gobolkaas gedo waa gobolka kaliyan isleeyahay oo aan lahayn jidad laysu maro I think بلد حاوي يو بهالك وحلو كلا سعدا وح دي وحلا بس عمل كله ولوس عن لها حلو سعدا سعد بدن وايد شدت كي بحن بار ديري يكاز واسيد وكل شدت كي بقات بحن حتى أنت صدق كعوي ملهاين وح دم بس كبدل لها قبل كاز مركو حان كل التلين لها جناح ستة النيروبي روبن أو كسو شدة قبل كاز أو إلى هاي وحسيي وحان لا يا هاي هاوسو تشيسان وحترك الدرقود يو قبل قود ان واتاي قبل قبل دي برنامج كا ايا لسو غاري ديخو ان محاد كلتانين لهايد اما ادو باقي لهايد ان قدهان چاليه دا سوماليد غارهان ندد كا كسو تشيه دا قبل كا قدو اي دباتوين كاس يو وحقبت كا انتا فرها الليك با اي كتيران لو باهنية ان خورتي چاليه دا هان سومالی اهان، این وحن اون لحه افرتن سنو و هد بربر وحن قبلا وینی بریم آن تلا ما قبلاي، این قف ولابن و چه دا بربر میشو سومالی دیگهی، وحن وحن لعه های سومالی های سکوت شتو، های سکوت شتو، این ها اوجات وحیابه ها کلمای یه دیبات ده های سطا. iy meel walba oo ay joogan dibka ku haysta Soomaaliha ogaato nin wadankiisii loo dhaamaa ma jiro nin maxaan ku raadaa ciidisi uga fiican meel uga fiican oo helaya ma jiro hadaad geed xaar xaarato waad iska seexan kartaa laakiin waxaan isleeyahay Soomaaliyay qodobadii bay ku jirtay meel kalood indhaha u taageys inta iska deysaan u soo jeesto wadankiini nabadiisana ilaaliya وحتركي سنة إلى عليا عرورتي إننا إلى شذا خطر أي كشراني إن مدة لبعد وسؤال هذه كم إذا هاي ذا هاي دت ككسوة شيء قبل كا إن جدو إن رنتي دور جورا حد كهر رئيس أنا والله هذا إن وحاوي قف ك بين آدم ك أو هدوسن جوري أسرق أولي هاي مركور أو كسوة توصي هدوسن هاجع سنين قف كلا جوري أولي هاي ما هجا جين كرو. دت كاجي أو باهن، أن عيل هيسن،
أون سكول هايسن أون أسبتال هايسن أو أن عاو اللوح أن سوشيال سيرفيسز هوا يرات أي سنتيرين أو دتكي أون أدمان هيان أن غريو مريكان يا إنجليز يا ميلا لقعدت أما ميلا كلا لقعد نستيبا وحبا ما تريسو مدة كلا فرق ليه فول ما دقدو قف كل جيس وحبا ما قمن كرو وحل إسقاط تلاي ودشر قام ودشر بيحكو جويان بالير هاسقاط تشدان دت كاس حل لسقابل كاس عيلة شيسة عافمات كيسة يوحقبت كيسورن انت سانكسو قبل قبينا آدي آد بعض ما هالسنت هاي دقة وحن كاجم هاد علينا وقت كاجا أن لو ذاكتي آدي آد ياد ما هالسنتين أوهاي صمالي تي في أو عامانت ماشان إيو عزومي آد بعض ما هالسنتين وعدين كم هاد علينا إيو عيقلنتين تشوك تدا داود يال انت سيانو كسو قبل قبيني ناو ريسي نجار كهاي أن ولا يالني دقة محمد سياد برة أو آه سما فلا سلام رهان تانا دوان كسور لابطي دلكي صوماليا برنامج واحد لسعود سيني يعني قب شير تاجرة وحادن كفر سمدا قعان ها قبل آنين نغسي سي ديقا صونا تاني انتا نكو كل مينا برنامج متكلم دا وحان ذكي قتغي ناسي داسيو نبت قليو